الله نحرس جناها كورابي وحمان تاس قران و بلاران لوغو سميجي حبالها سكسوكولي يكويا لدولاد كمقالة بورما حلبان إبراهيم عيسى بوحو كتر سنة قولها قورت دا سومالي لان وحالات عافمادها بنمادي حاليها وقيريو داي مقالة بورما الله نحرس جناها كورابي حلبان إبراهيم عيسى بوحايا وحو مدردير و كتر سنة قولها قورت دا سومالي لان وحنا لغو حاسوسا ينو كا قيب قاتن نبادين تي يدبو هرشيسين تي سومالي لان آس كمرحون كا وحاكاس وقيب غليسا مركان سلاد دا جنائيسا دا كتو كدي حلبانا كا ترسان قلاها قورت دا مامور كا هير قبلية هير دقمو سياسين كالدوان يددوين عادو ترابادان سلاد دا جنائيسا دا كدب غيري دا مرحون كا كتمد وحاكا تاسيد يي حلبانا دي آيسكو قلاها آيان يا مسولين تي كالدوان يكاس وقيب غشي آس كا وحنا إدمان تودا إكامر خاتيكا عانين حلبان إبراهيم موسى بيحو ها عدون واناكسان أصحاب تي قرابة دي يقويسكي يوليبا قوليه وكبحين وحي إلهي وقبريين إنو سمري إيمان وكسيو إلهي هرتوحان إلهي وقبريين محروم كان ما أنت دنتي إلهي إنو قبري أواسعي ilaahayno qabriga ilaahayno jannada geey ilaahayno waxa la hadduu dunuul haana wixii uu lahaa ilaahayno ka dhaafaan ka hadlo taariikhnoolajiisi muddo badan baan imka yaanu golaha ku muddo badan imka 20 sano horta kuwa dhadhuban ma intaanu isaga wada joogin ilaa 20 sano imka way tahay jinow wada shaqeyn wuxuu ahaa nin een runtii kolkaad muqato dad la socod leh oo dabeecad wanaagsan oo deeqsi oo marka maalintaan waftiyo dhulka soo marayno gurigiisa meel aan ka maana qadin jir ilaahay taariikh wanaagsana aakharanaasi isaga gudaan dadka waxaan aan ugu aqoonta badnaa ee waqti dheer wada joogeen golaha ku wada jireen إبراهيم عيسى إلهنا حارس إلهنا حارس سكرت يبي وجهك بيه سؤاله يبى وهذا إله سؤاله فضيت إله ورب جيو سيدي جن كوشة جي إرجع نكون هاي إلهنا قابل إله وديك هوا كوما هاي إله ودي مداف أقول أنت وجهك تجي يو قرابة دي وجهك تجي ولا ليه لها يا أوبت كيس لها يا أوري كيس لها أنا إله سمير يمان أكسيو كلها يعني إله سمير يمان أكسيو gudoomiyaha golaha isagu waa nin daa hoos anaga iyo nin kale oo dayo imka loogu magayay buu soo wakiishay waxaan mar labaad ku celinaya ilaa isagana u dambi dhaaf Ibraahim oo sabab u ah nin qaali ah oo golaha ay ka mid ah anagu mar baan golaha soo wada galnay saaxiibna waa noo ilaahay naxariisna ka waraabiyo nin aad iyo aad u qaali ah oo wanaagsan buu ahaa ragga golaha ugu qiimaha badan leh ayuu ahaa dhowr iyo labaatan sano baan golaha wada joognay ninkaas wuxuu ahaa ragga aad iyo aad iyo aad loo qadariyo golaha ugu qiimaha badan nin wanaagsan buu ahaa ilaahay waxa uu jinaa ka waraabiyo waynu ducaynaynaa ilaahay waxaanu weydiinaynaa ilaahay xawlka jinaa ka waraabiyo qowlka saabitkaana ilaahay uu ku sugo taariikhnoolajkiisa marka golaha soo galay waxay ahayd 79 soo wada galay golaha marka ilaa waqtiga ay mudan intaa waxaanu sanayay mooyaane wuxuu ahaa hormuudka golaha ragga aad iyo aad ugu qiimaha badan ilaahay uu ka mid ahaa marka waynu ducaynaynaa ilaahay waxaanu uga baryaynaa ilaahay xawlka jana ka waraabiyo annaga xubin weyn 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 oo qiimo badan naga baxay buu ahaa aad baan u tabaynaa oo kaalintiisa waynu ku banaanaansa hase yeeshee tani waxa weeyaan midna wada huran oo aynu wada marayna weeyaan waxaanu ugu ducaynaa ilaahay xawlka jana ka waraabiyo oo dhimanaysa Ibraahim Ciise Buux golahaanu ku wada jirnay muddo dhowr iyo 10 sanadood baan imika golaha ku suganahay inta golaha waan ugu yimi inta golaha oo ka wada shaqeyno oo joognay dabeecadiisa iyo dhaqankiisu ni qof aad u wanaagsan buu ahaa saaxiibul cibaad uu ahaa ninkaasi waxyaalaha lagu xasuusto anigu xasuusanahay waxa kamid ah ee lagu xusi karo maanta in aanu xanaaqin ninkaas oo xanaaqsan oo caraysan oo caroon iyo wali indhahaygu may qaban muddo 12 sanadood baan golaha joogaa 12 sanadood ninkaas oo wali caroon iyo maanar ilaahay uu naxariisto ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu qabriga u noolo ninka aanu dhignay maanta halka ayma ahaa madaxdeenna guurtideenna ahaa aanu u hiranayna inuu ilaahay qabriga u noolo ilaahay ka baryaynaa innagana samadiye iwaan naga siiyay intii uu ka tagayba waxaan inuu nin walbana u sheegaynaa in meesha lagu dambeyn doono
الله نحرست ولكن الله نحرست نحرست على الله كورابي نقدر نطلبهم بها نفي عن بها عباده خفي عن بها قدمه خفي عن بها بركه مستحبها ولكن بها الله نحرست. وعمران حسين آدم مقبايا تلفزيون كعالمي جاي ستار تي في بورما.